أفلح أقول ديجايو معالين معالين معالين. كوي لواتن كان نوفمبر سنة كاستمانتو وكلا أيا لود بعد جا معالين تمعالين كسوماليات. هل كان أو أهدوك سجا هو صدح يسرع كير وحلو قبته مناسبة لجو وينيني كوي لواتن كان نوفمبر أو كوب بيجن معالين تمعالين كسوماليات وسنة كاستمانتو وكلا لود بعد جا. مناسبة لجو وينيني معالين تمعالين كسوماليات أو كوب بيجن كوي لواتن كان نوفمبر إسلامر كان أي كسو خيب جلين معلمين والدين أرضي يقيوه كلا دمنا يبلش هذا أيا لجو قبته dugsiga hoose dhexe iyo sare ee keer ee ku yaala magaalada Muqdisho qaar ka mid ah macallimiinta ka qayb galay munaasabadan lagu weeyneenay maalinta macallinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay kaalinta uu macallinka kaga jiro horumarinta bulshada Soomaaliyeed waa maalin farxad gaar ah inoo leh in aynu u dabaal degno maalinta macallinka Soomaaliyeed ee 20 November haddii la yiraahdo waa laga sheekeynayaa in maanta macallin wax qabadkiisi ee ahamiyada uu leeyahay macallin laga warbixin haday yiraado waxay qaadanaysa in lagu soo koobi karo maalin ilaa maalin in leeg in qodob kale waalidiinta in ubadkoodii noo aaminay inagu aaminay soo diray halkaan yimid in si ubadkood wax loo baro way ku maasin yihiin anagana taa insha Allah waynu xoojin doonaa si inagu aamineen si ka daran insha Allah ayaa haddii Ilaahay yiraado aynu gaarsiin doonaa in mahad gaar ah iyaguna aynu u mahadcelinaya qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay munaasabada lagu weeyneenay maalinta macallinka Soomaaliyeed ayaa soo jeediyay gabayo iyo heeso lagu amaanayo maalinta macallinka Soomaaliyeed oo ku beegan 20 November adaflahu aqoon digayo macallin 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 intii umudnay adamaraye أدا أفلح أقون ديجاي إنتي ومدنيت أدا مراي معالين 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 أدا مقديجي إفتين شياقو أدا مقديجي أدا مقديجي أدا مقديجي إفتين شياقو أقنت إني أنفعتهاي معالٍ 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 أنا قيري وقاد تديو ugu dambeyn maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Keer Maxamed Umar Cali ayaa waxa uu sheegay in macallimiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo adag isla markaana ay u taagan yihiin horumarinta bulshadooda waxa kale oo laga rabaa nabiyeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam asiyana haahilmaamin waliya diintan quruxdu badan iyo wajidan quruxdu badan ina anagu muslimiin ah meesha maanta aan wada fadhino ilaahay ka sukoon nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam sabab u aha waalidkaagana haahilmaamin maanta dusun waalidku dhalleen adna heerka maadan imaan leen macallinkaagana haahilmaamin waliyaala awalkisna haahilmaamin sababtoo ah heerka maanta aad taagan tahay waxa u sabab ah alla ka sokow cilmi aya aqoontan asiga u sababa marka macallinka meel lagu hilmaami karo ma lahan marka waxa idin leeyahay macallimiinta ahamiyad gaar ah noo yeeshaan waqti badan macallimiinta hal ixtiraamo dadaal badan hal geliyo sida lagu ixtiraami lahaa idinkana sidaad macallimiin oo noqon leedeen ku dadaala insha Allah sanad kasta 20 November ayaa loo dabaaldegaa maalinta macallinka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo kale munaasabada kala duwan oo lagu weeyneenayo maalinta macallinka Soomaaliyeed ayaa ka dhacaya meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Umar Bulle M24 TV magaalada Muqdisho